Saldhigan oo ah mid aad u baaxad weyn marka loo eego kuwii horey ugu yaalay magaalada Gaalkacyo dhanka Puntland ayaa dhismihiisa waxaa iska kaashaday wasaaradda amniga Puntland oo gacan dhaqaale ka helaysa hay'adaha qaramada midoobay. Munaasabadda xarig jarka saldhigga oo maanta ka dhacday magaalada Gaalkacyo, gaar ahaanna gudaha saldhigga cusub, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan kuwa dowlad goboleedyada Puntland iyo galmudugga. Siyaasiyaha xilka duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland, Maxamuud Cabdinuur Aadan, ayaana ugu horreyn ka warbixiyey saldhigga. Saldhiggaas oo ka kooban xafiisyo shaqo oo 11 xafiis ah, chief ay saraakiishu seexanayaan oo 200 iyo hool weyn oo shirarka ah, xabsi lagu xirayo dadka eedaysanayaasha ama dambiilayaasha ah, wiilasha ama ragga oo 3 qol loogu talagalay, gabdhaha oo 1 qol loogu talagalay, iyo dadka criminaliska ama gacan ku dhiglayaasha oo 1 qol loogu talagalay, masaajid weyn oo qaadi kara ilaa 100 qof, musqulo 6 ah oo 3 loogu talagalay ragga, 3 loogu talagalay gabdhaha, barxad weyn oo ciidanku uu amarka iyo aamirta ku qaatay faylka. Runtii waxaan oran karnaa baakin weyn oo bannaanka isna dhinaca laamiga xiga oo baabuurta iyo gaadiidka la dhigi karo, xilliyada gaadka-ciyaarka ciidanku sameynayaan ay ku samayn karaan. Waxaan oran karnaa saldhiggan wuxuu kusoo kordhin karaa degmada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudugba adeeg amni oo dhammaystiran. Taliya qabeedyada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, gaashaanle sare Muumin Cabdi Shire iyo gaashaanle dhexe Cali Muuse Maxamuud, ayaa iyaguna si isku mid ah u sheegay oo taariikhdiisu ay kasoo bilaabanayso 1943 ama gumaysigii. Runtii waa wax weyn baan isleenahay, way qabsoomeen, horumar fiican baa la gaaray gobolka Mudug booliskiisu dhinac kasta iyo amnigiisa waxaa muuqata markii colaadihii laga soo baxay oo shabaabkii laga adkaaday in horumaro fiican ay socdaan. Anigoo ku hadlaya magaca booliiska gobolka, oo waxaan ballan qaadaynaa inaan xanaaneyno meesha tan, dadkana ugu shaqeyno, ilaalino, sii horumarino insha allahu. Waxaan aada ugu faraxsanahay saldhiggan ballaaran ee saldhigga bartamaha ee kusoo biiray booliiska Galmudug iyo Puntlandiba. Waa saldhig booliisku waa hal far, saldhig booliiska oo dhan muhiim u ah waa dhul ballaaran ku yaalla, aada loo qurxiyey, aad baan ugu faraxsana. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheikh Cali ayaana isna ka mahad celiyey in 70 sano kadib la ballaariyo saldhiggii la dhisay. Waxay noo tahay farxad 70 sano in ku dhowdhow saldhig dhisnaa, in dib loo dhiso oo fursad maanta aan u helno. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland Cabdullaahi Cabdisalaan ayaana ugu dambeyn madasha ka hadlay inaanu kulankan qiimaha badan oo saldhiggii ugu weynaa ee deegaanada Puntland laga dhiso uu ka mid yahay saldhiggan maanta aanu xarka ka jarnay oo laga dhisay magaalada Gaalkacyo. Waxaan leeyahay insha allah, waxaan rajaynaynaa mas-uuliyiinta booliiska uu ku wareegi doono saldhiggan inay maanta siduu yahay si kasii qurux badan maahane inuu iska liidan, sababtoo ah deegaanada loo wada diyaariyo oo u wada jeedaan kulli waxaa loogu talagalay in waxaa ka dhiman hadda keliya qaybta dhiraynta. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.